culimada diinka ahlu sunna wal jamaa ee deegaanada galmudug oo shirweyne socday 7 maalmood isugu yimid magaalada dhuusamareeb ayaa ku dhawaaqay golaha sare ee culimada galmudug kaasi oo ka kooban 7 xubnood shirkan oo intii uu socday culimadu ay ku lafa gurtay xaaladda guud ee deegaanada galmudug iyo doorka culimada kaga aadan ayaa laga soo saaray baaq ballaaran oo looga hadlayay dhowr qodob oo ay qayb ka yihiin in culimada diinka ahlu sunna wal jamaa ay qayb ka noqdaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug iyo sidii xal loo heli lahaa ugu horeyn waxaa ka hadlay shirkan qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha oo isugu jiray waxgarad iyo culimada diin kuwaasi oo tilmaamay in culimada looga baahan yahay in door dhexdhexaadnimo ah ay ka qaataan xaaladda galmudug iyo sidii loo dejin lahaa jawiga siyaasadeed waxay rabaan ummadda inay baraan inaan dowladnimada iyo isdiidanayn ahlu sunnada maanta meesha tan fadhisa inayse isdiidanayn dowladnimada iyo caqiidada dhabta in la badbaadiyo inayse isdiidanayn doorka culamanimo iyo dowladnimadu inaysan isdiidanayn culamadu inay hogaan ka noqdaan dowladnimada iyo culamanimadu waxaan u gudbay hadda maanta barxadaan joogno dadkii wax islaaxin lahaa waa dadka meesha fadhiya iyo inta lamidkoo ka maqan oo ay iyag matalayaan waxaan la soconnaa gobolkan aan ku noolahay oon joogno xilliga loogu talagalay dowlad in laga dhiso dowlad goboleed inaysan dhoweyn muddada dheer uu soo jiitamayay oo ay sababna u ahayd islaaxiibaa meesha ka baxay oo isqabsi iyo iskurimaatin iyo maslaxo la-aan baa sabab noqotay marxaladda waxaa soo gaadhisay gobolku inuu dulqaad noqdo dhibaatada iyo takhaalufka iyo iskhorjeedka ka jira ayaa sabab noqday galabta khayraad abaabusheen khayrka aad abaabusheen iyo kulanka aad samaydeen iyo baraarujinta aad nagu bilowdeen waxaan ka baqaa inaad hadda waa noo sheegtay waadna baraarujideen waa isu timaadeen midba meeshuu ka yimid uu aadi doonaa meeshaad nagu kala degi doontaanna wixii aad noo keenteen iyo waxaan idinka filaynana meeshaas inaan ku weynaan ka baqayna waxaan idinka codsanaynaa diintu waxay rabtaa maanta meesha ay taagan tahay in hore looga wado intaasi kadib waxaa gabagabada shirka laga akhriyey nuqul ka koobnaa bayaan ka soo baxay culimada ahlu sunna ee ka soo qayb gashay kulankan kaasi oo ay ku qeexnaayeen bayaan wadajir ay u soo saareen culimada oo lagu qeexayay golaha sare ee culimada galmudug oo ka kooban 7 xubnood waxaa sidoo kale la raaciyey baaq loo jeediyey dhammaanba bulshaweynta reer galmudug iyo culimo udiinka shirka waxa ay culimada ku lafagureen doorka uga aadan badbaadinta diinta dalka iyo dadka waxa ayna magacaabeen golaha sare ee culamaaddiinka galmudug golahaas oo iska soo doortay hoggaan kow guddoomiye sheekh yuusuf muxidiin sheekh muxidiin yuusuf barre labo guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheekh maxamuud sheekh yuusuf saddex guddoomiye ku-xigeenka labaad sheekh cabdirasaaq yuusuf abiikar afar xoghaye cabdinaasir mahdi sheekh cali shan afhayeen sheekh cabdiweli xaaji diriye lix madaxa maaliyadda macalin fare yuusuf barqadle toddoba madaxa wacyigelinta sheekh yuusuf macalin maxamuud axmed dhammaad ugu dambeyn waxaa munaasabaddan ka hadlay sheekh muxiyiddiin yuusuf barre oo loo doortay guddoomiyaha golaha sare ee culimada galmudug waxaa la rabaa culummadu inay noqdaan dadka qudwa xasana inay u noqdaan inay qudwa sayi'a noqdaan ma ah in wax wanaagsan looga daydo dhaqanka akhlaaqda tacliinta horumarinta in looga daydaa la rabaa maaha culummada dibdhac iyo isqabqabsi in looga daydo maaha aad baa u mahadsantihiin war badanna iguma jiro ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa dadka wadadaha wanaagsan ku haga abdullahi warsumo roble somali news tv dhuusamareeb